shirkadda socda halka dadka iyo alaabooyinka ee sahal ayaa ka warbixisay adeegyada ay shirkaddan u qabato macaamiisheeda iyo sidoo kale waxyaabaha ay u soo kordhisay bisha barakeysan ee rabadaan macaamiisheeda ku xidhan shirkaddani axmed maxamed caydiid oo ka mid a maamulayaasha shirkadda sahal oo arrintaasi ka warbixinaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa adeegyada aan qabanona waxaa ka mid a takowaada dadka isku socodka dadka oo transportationkiiya afka qalaad iyo alaabihii oo noqonaya qaybtii logistiga alaabaha yaryar iyo alaabahan dadku ay isku dirdiraan faamiliyadu labadaaba way qabataa shirkadda waxyaabaha aynu kaga duwannahay shirkadaha kale ama adeega aanu bixinno waxaa ka mid a horta waxaan samaynaa macnihii waxaan u baxnaa iminka sida caadiga waxay u baxdaa shirkaddu gobollada galbeedka oo adeegayga waxaanu qabanaa gobollada ugu badan waa gobollada galbeedka sida boorama iyo wajaale ayaan qabanaa ilaa gebili dhulkaasaan iminka ayaan ku xoog badanaho shirkaddu u baxdaa shirkaddu macnihii celcelis marka la isku celceliyo baabuurteeda ama inta trib ay samayso socdaalka ay samaysay ilaa 57 trib ama socdaal ayay samaysaa go-aan baaga oo gobollada galbeedka ah shirkaddu adeegyada bixiso waxaa ka mid a iyadoo waqti go-an oo ku dhaqaaqda oo matalan qofkii customarka marku noo yimaado ama macmiilka marku noo yimaado waqtiga aanu u qabanno ayuu gaadhiga aan ku dhaqaaqa annagoo ka run sheegaynaa inuu waqtiga aanu u qabanno qofku uu gaadhiga ku dhaqaaqo dabadna on time ayuu gaadhiga ku dhaqaaqayaa waxyaabaha kale ah adaaga dheeraadka aanu qofka dadka macaamiisheedaasiina waxaa ka mid a sida refreshmentkii biyihii oo kale internetkii oo kale waxyaabahaasaa ka mid a iyadoo gaadhiga la kontrolo limitka ama speedka uu ku soconayo haddaan u soo daandigo qaybtan iminka waxaynu ku jirnaa xilli bishii kheyrka badneyd ee rabadaanta waxaanu kaga duwanahay tan bisha rabadaanta oo kale waxaanu dadka siinaa adeeg afur baanu siinaa afur bilaashoo bilaa lacaga ayaanu qofka siinaa matalan qofku macmiilka markuu noo yimaado xilli weliba khaasatan xilliyada gelinka dambe baabuurta ku soo hagaagta afarta oo kale afarta iyo barka shanta baabuurta xilliyadaasoo kala baxda waxaanu siinaa afur baanu siinaa u diyaarinaa dabeedna qofka macmiilka kama warwarayo inuu yidhaahdo niyo afur baan raadinayaa iyo xilli maan ma garanaysaa afur aan qaadanayaa iyo gaadhigu ma ila gaadhiya afurka ma iga gaadhsiinayaa isagoon ka warwarin ayaa qofka dabeedna afurkiisii oo u diyaara ayaa xil meeshii loogu eedaama ama meeshii ay waqtiga afurku ku gaadho ayuu gaadhigu istaagayaa dabeedna qof walba afurkiisii baa la siinayaa biyihii baa la siinayaa halkaasay salaadii ku tegayna qofka isagoo habbiya ayuu meeshii uu doonayay uu gaadhaya sidoo kale waxa uu ka hadlay maamuluhu xilligii la aasaasay shirkaddani haddaan warbixin yaroo kooban aan idinka siiyo shirkaddan sahal and transport shirkadda adeeg dadka iyo alaabaha horta shirkadda waxaa la aasaasay rabadaantan rabadaanteedii 2015 bishii lixaad baa la aasaasay gebagabadii waxa uu maamuluhu fariin u diray dhammaanba macaamiisha shirkadda sahal waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maadaama aynu ku jirno bishii rabadaan oo bil kheyr qabtaa macaamiisheeda fariinta aan faraya waxa weeyaan intii ogeydna way ogeyd intaan ogeyna waxaan u sheegayaa in ma garanaysaa qofka macmiilka ee ku soo agaaga xilliyada afurka oo kale inaanu ka warwarin afurkiisa ama aanu isodhan mataqaanaa niyo afurkii ka gaadhi maysid ee iska joog iyo inaanu ma garanaysaa aanu taymkii waqtigii uu meeshaa ku gaadhi lahaa aanu ka warwarin waxaan jecelahay waxaan fariintaan u faraya waxa weye qolada macaamiisheeda waxaan u farayaa inaanay afurkooda ka warwarin afurkii waa kuu diyaar shirkaddu sideediiba u shaqaynaysaa xilli kasta waa la helayaa aroortii waa la helayaa gelin dambe waa la helayaa saacadaha shaqada horta waa sidoodi waxba iska cabdiraxiin axmed mahdi kelsan tv hargeysa